taliyaha ciidamada xoogga dalka oo gaaray magaalada dhuusamareeb ayaa kulamo gooni gooni halkaasi kula leh saraakiisha sarsare ee dowladda iyo weli kuwa maamulka galmudug xilli ay taagan tahay xiisadda colaadeed u dhexaysa maamulada ahle sunna iyo galmudug. Salabaan xaaji axmed raage ayaa faahfaahinaya warkan. taliska ciidamada xoogga dalka oo ku sugan magaalada dhuusamareeb oo uu horkacayo taliyaha ciidamada xoogga dalka halkaas waxay ka wadaan kulamo ku saabsan arrimaha ammaanka. taliyahoodu waa yuusuf raage oo saacadii lasoo dhaafay gaaray dhuusamareeb ayaa kulamada halkaa ka bilaabay. waxaa sidoo kale uu la kulmayaa saraakiisha qeybaha ee ku sugan dhuusamareeb. waxaa sidoo kale ujeedka safarkiisa dhuusamareeb lagu sheegay inuu soo indhindhay xaaladda ciidamada ku jira xeryaha ku yaala dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhowdhow, isla markaana uu soo qiimeeyo howlgallada ciidamada xoogga dalka ee u joogan halkaas iyo iminka dib u habeynta iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha al-shabaab. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka taliyaha xoogga dalka ee uu ku tegay galmudug iyadoo ay taagan tahay xiisadda ahlu sunna iyo galmudug oo halkaasi isku hayaan waa magaalada Gureceel ee ahlu sunna iyo ciidamada galmuduga. dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa laga soo warinayay deegaano ku dhow degmada Gureceel halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ay ku sii wajahnaayeen. inkastoo aan la ogeyn ujeedka safarka taliyaha odawaa inuu la xiriiro arrimaha howlgalka ahlu sunna iyo galmudug, haddana ujeedka guud iyo warar ka soo baxay waxay tilmaamayaan in safarkiisa uu la xiriiro arrimaha ku saabsan amniga galmudug, howlgallada ciidamada xoogga dalka ee ka dhanka al-shabaab, iyo weliba in iminka la dardargeliyo howlgallada halkaasi ka socda iyadoo halkaasi ay ka bilaaban doonaan doorashooyinka golaha shacabka. arrinta ugu weyn waxay tahay baa la leeyahay sugidda amniga dhuusamareeb oo ay ciidamada kala duwan hadda iska kaashanayaan magaaladaas oo lagu qaban doono doorashooyinkii golaha shacabka ay u diyaargaroobayaan. taliska xoogga dalka ma uusan ka hadlin ujeedka safarka taliyaha ee dhuusamareeb iyo haddii arrinta galmudug iyo ahlu sunna uu safarkiisa qayb ka yahay. salamaan xaaji axmed raage, soomaali kebal, muqdisho.